waxaan shacabweynaha magaalada Jigjiga wax ka weydiinay sida ay u arkaan kaarka doorashada inta badan gobollada deegaanka la kansalay. Marka ra'yiga ayaan weydiinaynaa. Walaal soo dhowow, adoo ku bilaabaya magacaaga. Dhowe walaal, magacayguna waa Cabdiraxmaan Maxamed. Walaal, sidaad u aragtaa kaarkii doorashada oo inta badan gobollada deegaanka la sheegayo in la kansalay, sidaad u aragtaa aragtidaada? wallaahi fikirkayga haddaan ka hadlo, kolley way wanaagsan tahay in waxay khalad u yimaada ee xafiiska doorashooyinka uu kala dhexgalo. Inkastoo ay sheegeen xisbiyada qaar cudurdar ay qaarkoodna lahaayeenba doorashada ka qaybgalmayna, waa fikir wanaagsan baan u arkaa. Hadday ay dabagal ku sameeyaan oo xidaa ay xoogii soo ogaadaan, wayna wanaagsan tahay in la joojiyo. Waayo dee xisbiyada qaar baa sheeganaya cudurdar oonan oo la leeyahay waa lagaga shubtay. May waxayba sheegayaan, waxa weeyaan ku eedeeyeen xisbiga talada haya in xisbiga talada haya uu boobay kaarka doorashada. Kadib baaritaan la sameeyey, waxaa la xaqiijiyey goobaha waxa weeyaan kaarka laga kansalay inay xaqiiqad tahay waxa la sheegayo. Way dhici kartaa, waayo awooddii dhammeed bay gacanta ugu jirtaa. Oo xisbi hadda sidan haddaan eegno Soomaaliland oo kale, saddexda xisbi waa saddex xisbiyood mowqifkoodii hadafkooda ka wada hadli kara oon u siman taladii dalka. Hadday mucaarad noqotay, hadday muxaafid noqotaba, danta guudna ka sameeyeen. Laakiin innaga haddii la eego, waxaad moodaa caqabadeena dhanka harta xaqa inaga haysta. Ya marka waa ra'yi fiican weyaan, waana soo dhaweynna. Aad baad umahadsantahay. U socotay haddana waxaa la sheegaa inay BBI boobtay doorashada. Sidaan wada ogsoonnahayna gobollo qaar ma ogi, inta badan waxay u socdeen si mataqaana hufan. Anis fikir ahaangeyga horta in la kansalo marka hore iyadoo si fiican loo dhexgalo, guddiyo la tiro, cabashooyinka mataan maxay ahayd la ogaado, kabacdi in la kansalo ku habooneed. Inkastoo mataqaanaa maxay ahayd cadeemo dhab ah, ana xaqiiq markaan ka hadlo xaqiiqo dhab, cadeemo dhab idoo la haynin waa la kansalo. Marka ani waxaan u arkaa feer inay tahay. Marka guddiga doorashooyinka waxaan ilaahay mar labaad ay ugu noqdaano usoo diraana guddi xaqiiq raadin ah si mataqaanaa si mar labaad loogu noqdo. kabacdina maxay ahayd cabashooyinka ay wataan xisbiyada hadda sida xisbiyada mucaarada ay jiraan fara badan oo maxay ahayd cabashooyinka yarmaa. Waa sax in cabashooyinka laga jawaabo iyada boqolkii boqol horta fiican tahay, laakiin horta waxaa muhiim ah wax walba inay feer ahaadaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa inkastoo waa lagu degdegan qabaa. Waxaad leedahay adigu waa lagu degdegay oo waxa weeyaan baaritaan dheeri ah la samayn lahaa. Si maayo in ugu yaraan bil la qaato, deegaanku waa ballaaran yahay. Hadda gobollo fara badan la sheegay in mataqaana la kansalay. Marka lix biri ama todoba biri wax lagu soo gabagabeyn karo cabashooyinka intaanan horta ilama noqonaysa, barse waxaan qabaa in lagu degdegay oo dib loogu noqdo. Taasaan qabaa ani ahaan. Walaal soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya. Magacaygu waa Bishaar Cumar Dhoor. Bishaar, sidaad u aragtaa kaarka la sheegayo, kaarka doorashada ee gobollada deegaanka inta badan la sheegayo in la kansalay, aragtidaada sidaad u aragtaa? Kolley waxay la tahay waa nidaam maaragtay si xun loo maamulay. Waxaan filayaa waa loo baahnaa in maaragtay dee waxyaabihii dhacay ee khaladaadka in la saxo, maadaama da waddanku isbeddel ka dhacay, in maaragtay wixii isbeddele maaragtay ama maaragtay isdabamarin ee dhacday in la hagaajiyo waa wax muhiima. Oo dee dadku nin walba dee cadaalad buu rabaa, marka in dee dadkii cadaalada lagu maamulo oo dee wax la soco oo wax meesha ku jirta. Marka waxaan filayaa waa wax wanaagsan baan filayaa. Waad soo dhaweynaysaa marka kaarka in la kansalay, iyada oo guddiga doorashooyinku ay sheegeen goobaha maxaa weeyaan laga magacaabay in ay xaqiiqad tahay cabashada lasoo gudbiyey xisbiyada mucaaradka ee ahayd in ay xisbiga talada haya ee EBB uu boobay. Marka waxaad leedahay marka waa sax in la kansalo oo maadaama ay boobkaas uu jiro? Haha, dee inay maaragtay dee wixii khaladaadka dhacay in la saxo oo maaragtay dib baaritaan lagu sameeyo, kadib dee waddada saxda lagu laabto yaa maaragtay yaa wax wanaagsan. Marka waan soo dhaweynayaa in maaragtay meelihii khaladaad ku dhacay laga maaratay laga jujiyo laga kasal garayo. Waan soo dhaweynayaa. Soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya? Aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Deeq Xasan Muuse. Deeq, sidaad u aragtaa kaarkii doorashada oo la sheegayo in gobollada deegaanka inta badan la kansalay, aragtidaada sidaad u aragtaa? Iyahow, horta wax la sheegayo xaqiiqada ku salaysnayn in faallo dheeraad hadda laga sii bixiyo ima muuqato, laakiin haddii la yidhi waa la kansalay, waxaan u arkaa dee waxaan aan fiicnayn in la kansalo kaarkaas. Waad ka soo horjeedaa in la kansalo? Mise waad soo dhaweynaysaa? Ma soo dhaweynayo. Kaarka doorashada dadku inay codeeyaan oo codkooda dhibtaan xaq bay u leeyihiin.
kadib waxay sheegeen gudiga doorashooyinka hawshaasi inay xaqiiqad ay jirto saas darteed baa la yiri kaar waa la kansalay madama waa inuu noqon karin waxa weeyaan hal dhinac doorashada oo la rabo inay dhinacyo badan noqoto madax waxaan leeyahay nimanka mucaaradka wax la boobay ma jirto wax la boobay ma jirto mucaaradku hadaladooda mar walba ay adeegsadaan in ilaahay doorashada waa la boobay doorashada dawladda ku shubanaysa waa hadal mucaaradka weey marka taa waxaan amsanahay inaan dawladdu boob nicidna ku ahayn kaarna inay boobayn ee qof walba codkiisa nasiibkiisa u qaadayo ayagana waxaan leeyahay si fiican soo dhisa dadka kasbada codkiinu waa muhiim asalaamu calaykum asalaamu calaykum waxaad leedahay waa lagu degdegay kaarka doorashada in la kansalo xaqiiqada ma hayno laakiin haddii la kansalay waxaa meel waa ujeedana garay waxaan fahmi karaa waad mahadsan tahay marka magacaaga adoo ku bilaabaya soo dhowow magacayga walaal ismaaciil shaah cabdi baa la yidhahdaa ismaaciil sida aragtaa kaarka doorashada ee la sheegayo gobolada deegaanka inta badan in la kasalay aragtidaada sida aragtaa kolley aragtideeda in la kasalay qalad baanu arkaa dee in la kasalo maaha degmo kasta iyo gobol kasta iyo qabaley kasta waxay xaq u leeyihiin kaarka doorashada inay shacabkoodu qaataan si hufnaanana u qaataan laakiin kolley anu waxaan aaminsanahay inuu jiro qaladaad jira inuu jiraan aaminsanahay qaabka kaarka doorashada loo bixinayo qaabka loo qaadanayo sistamka waxyaabo badan inay qaldan yihiin baan aaminsanahay waxaa jira dacwado ay xisbiyada mucaaradka gudbiyeen oo u gudbiyeen waxa weeyaan guddiga doorashooyinka ee federaalka oo ay sheegeen in ay boobeen xisbiga talada haya ee barwaaqo inuu boobay kaarkii saa darteed uuna noqon karin mid waxa weeyaan laba dhinaca saa darteed baa lagu kansalay baa la sheegayaa marka aragtidaada sidoo aragtaa kolley anigu way boobeen ma odhan karo laakiin xisbiyada mucaaradka ee cabashada gudbiyey way saxan yihiin baan aaminsanahay anu dhaliilaha jira ay arkeen waa inay cabashadeeda ay ka gudbiyeen way ku saxan yihiin dee kolley guddiga doorashaduna isagaa kolley go-aan ka gaadhaya baan filayaa haddii u dhexdhexaad yahay dee oo yacni maadaama xisbiga mucaaradka xisbiga muxaafidka u dhexeeyo guddiga doorashadu dee waa inuu qanciyo xisbiga mucaaradka dhaliilihiisa waa xaq bay loogu leeyahay guddiga doorashada marka dhaliilahaas inay jiraan baan aaminsanahay kolley boobka dee waa iyagu say hadalka u dhigaan anigu ma garanayo boobka iyo waxaas laakiin inay qaladaad wuu jiraa saan aaminsanahay in la saxana waa waajib baan aaminsanahay kolley adoo ku bilaabay magacaaga soo dhawo walaal magacaygu waa cadaan maxamed cabdi sidaad u aragtaa kaarkii doorashada ee gobollada inta badan deegaankeenna oo la sheegayo in la kasalay kadib dacwada ay xisbiyada mucaaradka gudbiyeen oo ay sheegeen in xisbiga barwaaqo inuu boobay saasaa la sheegaya in lagu kansalay marka aragtidaada sidaad u aragtaa aragtideeda anigu waxaan u arkaa kolley waa markii ugu horreysay ay etoobiya ka dhacaysa laleeyahay doorasho xalaala ka dhacaysa doorasho kale hadday dhacaysana waa iska garanaysaa dhibaato badan bay leedahay wadamada hormaray baa dee yaaba masuqiisa dabamarin lagu eedeynayay saawaabeynagu etoobiya joogna marka musuq uu dhici haddana mataqaanaay markii cabasho la gudbiyo in la saxo oo mataqaanaay la hagaajiyo meeshii khaldanayd hakadkani wuxuu saxayaa hadduu khalad dhacay khaladkii wuu saxayaa marka khalad si uun usoo laaban meeshii dee haddii hakad la geliyay dhowaan waxay noqonaysaa in wixii madmadow ahee jiray in si xor iyo xalaal ah loo kala baxo marka haddii haka la geliyo waxaan aaminsanahay dhowaan inayna soo noqon doonin in mar dabaad hal la kala geliyo oo ay xisbiyadu qumaato u kala baxaan marka waxaad aaminsan tahay inay sax tahay in kaarka meelaha qaladka laga soo sheegay in totaliba la kansalo oo dib lagu celiyo haa dee xisbigu waddanku wuxuu mataqaanaay ku noqon karaa waddan xor iyo xalaalah in doorashadu ay dhedhexaad ahaato waayo xisbiga iyaga talada haya haddii musuq lagu eedeeyey isagu musuqu iskaga saaro waa in meeshii haka la geliyaa soo ma saa daraaddeed waxaan aaminsanahay anugu haddii haka la geliyo in musuqii la sheegayay la sixi doono marka waxay ka dhigan tahay xisbigana bilaa-eed buu baxayaa kii cabanayana mataqaanaay wuu ku qancayaa marka si mataqaanaay cadaaladda mar walba in lagu dhowaado doorashadu sideeda bannaanba dhaliil lama waayiyo waa la caban mucaaradku waa caban walaal soo dhawaado magaca ku bilaabaya walaal loo mahadsan tahay magacaygu waa mustafa siyaad mustafa siyaad u aragtaa doorashada deegaanka ee la sheegayo gobollada deegaanka inta badan in la kansalay kadib xisbiyada mucaaradku waxa weeyaan dacwada gudbiyeen oo ahayd xisbiga barwaaqo inuu boobay marka saasaa lagu kansalay baa la sheegayaa marka aragtada sidaad u aragtaa okay walaal aragtideeda haddaan ka dhiibto runtii wax cusub ma aha in doorasho la boobo
ama lagu shubto ama sida la rabo ay wax u dhici waayaan Itoobiya marka loo eego Itoobiya waa wadan aad u guun ah taariikh dheer leh oo soo jireena wadankan wadan weyn dimuqraadiyad arkay ma aha wax dimuqraadiyad aad ka shaqaysana ma jirto xukuumad kasta oo timaada hata aad su'aalaha hata qoyo hore jiray dimuqraadiyad baan haydhi jireen laakiin wax ka jira ma jiro tanatiimada daba socota waxa nagu cusub ma aha inay Itoobiya macnaha ay xisbi boobo ama jawigana dooban aragnaaba oo waxa weeyaan wax yaan nidaam cadaan ah iyo xaq iyo oo macnaha socdaay dima ba jiro ruuxa yiraahdaa yaani Itoobiyaan cadaalad ka raba inay xisbi yaani codka shacabka ku soo baxa oo soo baxaan oo la raba soo baxa yaa ka raba ruuxa yiraahdaa anuu waa riyaan leeyahay taas mana aaminsan xaqiiqatan inuu soo bixi doonto waxaan isleeyahay wax xor iyo xalaal inuu dhacay maba ha ka yaabin waa waxaan dhacayn Itoobiya inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo sidii la rabay u dhacdo cidii la rabo yaani shacabku u baahan yahay ay soo baxdo oo dimuqraadiyadda nidaam toos la maro ha sugin oo wax aanu ra'yigayga yar kuliba fikirkayga laakiin fikirkayga waxaan isleeyahay maxaa qol maaha inay ka dhacdo doorasho saasi ama tub deegaan ha noqoto ama heer federaal ha noqoto oo waxa weeyaan marka haddii heer federaal bina ka dhacayn tub xor iyo xalaal ah marka waxa la yiri hal xaaran inaga xalaal ma dhasho deegaankiina inuu meel burku xaggi sare wax xalaal ka socon xagga hoose inuu wax xalaal ka dhaco hadii ruux isugaa maalin cabdu riyoon ayaan isleeyahay anigu marka waxa xard iyo xalaashana shisheegaynaa waxaan ka filaynaa ma habaad leedahay haba sugin baa taasi inay anoo ay iska dhacaan wax xor iyo xalaalahi dabcan in la tooyro dhowey processka oo lawyer ee keysiya nidaam yar yacni saxan oo xor ah loo keysiyo waa macquul laakiin inay si dhab u noqoto oo toos inay u noqoto wax toos ah oo xalaal ah ay shacabku cidii ribeen ay soo baxdo waa kulli wax la boqolaalka sanad soo socda.